دستور عن هاي سنة ضلك دستور بولية دستور كان 4.5 باكو قرن أنا قعدت كوين أنا كلا شرف بنين لانجاب كلا شيغان وشخصي لي هاي دستور كان هلقت رب 4.5 كبيالة أدين كلا جديسين دات صومالية وعلى الترين إن صدق يكو سيسان مكا هدوانو هايسكا إن الترينينا waxa saxda ah ee dastuuriga ah ee ummad Soomaaliyeed intay meel fariisato ay go'aan ku soo gaartay yaa la iska dhiga tirin waxaan rabaa inaan dib ugu noqdo qodobkii 21aad ee gudiga labada aqal ee baarlamaanka oo mahadcelinaya laakiin mahadcelintoodu waxay dhameystirmaysaa markii aaraada xildhibaanadu muddo dhowr bilood ah halkan aan kaga dirsanaynay oo aan mustaxii waqti la geliyay markay dhageystaan oo ay ku soo daraan markaas oo horta mahadnaqood iyo sharaftooda kaamil noqonaysa dadweynaha waxa la yiri ha soo doorto baarlamaanka shacabku ha soo doortaan madaxweynaha iyo madaxweyne ku xigeenka iyo golaha labada aqal ee baarlamaanka wadanka waxaan rabnaa inaan dhibaatada haddii ku jiro oo uu geliyey baarlamaanka dastuurka la soo qoray inaan ka saxno ma aha inaan dib ugu celino hubanti la'aan iyo dhibaato an waxaan qabaa shacabka inay soo doortaan xildhibaanada madaxweynuhu inuu baarlamaanka doorto madaxweynuhu inuu ku-xigeenkiisa isagu doorto madaxweyne iyo ku-xigeen ay shacab soo doorteen waxay ku heshiin karaan ma garan karaan waa isku awood markaa ma qabo halkan waxaa laga sheekeynayay in la isboobay qabiilada in la boobay dumarka in la boobay waxaan jeclaan lahaa in loo dhigo nuglaado oo la dhagaysto baaqa gabdhaha soomaaliyeed ee labada aqal ay soo jeediyeen mooshidna waa ku keeneen maadaama la isboobayo haddana loo socdo qof iyo cod oo aan ognahay maamuladii dalka ka soo jiray markii qof iyo cod la aaday inaan gabdhaha loo cadayn inaan ognahay si hubanti loo helo si deganaansho loo helo waxaan soo jeedinayaa gabdhaha 300% in lagu qoro dastuurka waxaan maqlayaa daa in lahaa dastuurka laguma qori karo 300% wax ka fool xunaa ku qoran ummad soomaaliyeed inay haaftaha ku qoran wax ka fool xunaa uma garanayo markaasa waxaa la leeyahay gabdhihii laguma qori karo koontada gabdhaha waa in dastuurka lagu qoraa oo dastuuri laga dhigaa waxaan usoo gudbayaa qodobka kontoniya afraad xisbiyada siyaasadeed waxay si nabadgelyo waa qodobka kontoniya afraad xisbiyada siyaasadeed ha ahaadaan kuwa xukunka haya ama kuwa mucaaradka ah waxay ka mid yihiin tiirarka nolosha siyaasadda iyo dimuqraadiyadda jamhuuriyadda waa laga hadlay xisbi aan la samayn xisbiya aan caruurmin in hadda la sii qoro oo weliba lagu qoro dastuurka inay mucaarad sii noqonayaan arrintaas ma qabato xisbiga hadday dadku qaar ka mid ah mucaarad noqonayaan iyo gebi ahaanba xisbigu hadduu mucaarad noqonayo marka xisbiyada la samayn u daynayna laakiin waxaan qabaa in laga saaro halkaa dastuurkan horta waa dhammaystir iyo toostoosin iyo siiqayn ma aan dastuur la bedelayo xildhibaanadii hore dastuurka markii la sameeyey oo mid walba loogu daray saddex qof oo erga ah oo 825 ahaa waxa ay soo qoreen halkan ku yaalaan qalsooni ku qabnaa ayagiyaan wadnaa laakiin wixii iska soo horjeeday oo iska hor iyo daba imaanayay oo uu dalku ka degi waayey ayaa waxaan ka bedelaynaa ama xildhibaanadu ay ka bedelayaan sida ay u arkaan codkan waxaa loo raaci doonaa oo guddigu ka shaqayn doonaa siday u kala badan yihiin qodobka kontan iyo lixaad doorashooyinka labada urur qaybti farqadiisa labada urur siyaasadeed oo buuxiyay shuruudaha ku xusan xeerka xisbiyada ee ku guuleysta doorashada golayaasha deegaanka ayaa noqonaya xisbiyada qaran ee u tartamaya kuraasta golaha shacabka aqalka sare xilka madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka jamhuuriyadda federaalka soomaaliya kuraasta golaha wakiilada xilka hogaamiye iyo hogaamiye ku-xigeen maamul goboleedada anuu ma garanayo sababta loogu soo daray xisbiyada qaranka
إني دوران عيان هو جميع شو مع مقابلة دوا إيو كحجين ديسا هان قبل مع مقابلة دوا إن الله ما رحب النيو إن دور سوين كير ديجان كودي بخم سدان دولة ديجان بيدو ليهين قارنا وأوس عدان حسبية أوس عدان مرك إن لو دايو وعن حسبية يا بحد الله سمعنا يا قرنك إن لدي حجين قوة إن ديجانك إن لا بحسب عن السياسة المقبو وعن سوي شيء ذي إن ويران إن صدح لقديقه إن حلبانة ده راكها لشان هدي لقديقه إيشان تبيرد آريسو هدي لبديانا إن خوان يسين غير والبحث بسميسته مركا كوس قال بقول يلحن كيم وحل إلى وزديت اللي لح عم زديت اللي صدح حزبي بقى هايان ترى ذي كبتي ولا فهم وآخر كوحي نقطة هالحزبي وصعروه مركا حزبي هذا هدي لفرق ولبديه وحكت على نايا إن آخر كهل حسب وضن كيماده كدبلة دبلة وقلنا خذوا إن قال العصي إن وح حسبي إذا ما كي بتان وح لا عايم إن وح جست لابد يكون يصدر يطلع كده السودان دورة شاكة عليه سدير حسبي بيلا هاي سدير ده حسبي برسنتج كي عرضك وأسبوعين وين هل حسبي أو وح لوين ثلاثة ضلك هجامية إن ليه بلاد عيال ضلك عصوه من هيس الحكومة لكن واحد جي أو هو هذا دستور وحليه نقاله وعدل دجن وعدل سكفلن لحد البلاد جهورين سياسيين ميجلين وتنكر وحده سعر السديسة دل أفريقيا هم قادكر خاصة دل كصومالية هم قادكر إلا جلي جهورين سياسيين قدر كونتني أفراد وحالا نسي قد جمد حبلين الدور سوين كقرنكا يسوه دي مها أوح السارة maamulka doorashooyinka dalka iyo dalka oo dhan iyo maareyntooda anigu ma qabo in la kala reebo suudimaha iyo waa isla xiray markasta gudiga doorashooyinka iyo xuduudaha way islaacsan yihiin laakiin waxaan su'aal ka qabaa amaan doodka qabaa 15 ka qof ee lagu soo koobay waxaan hore dood uga qabay content iyo afar markii la sameeyay dulka oo aan dadka Soomaaliya dulkeeda iyo ilaalinteeda loo dhameyn oo dad khaas ah xubno laga siiyay dalku wuxuu u baahan yahay in la wada kontrolo hadii doorasho la rabana waa in dalka xubnihiisa la wada gaarsiiyo si cadaalad ah ama maamul goboleed ha lagu gaarsiiyo ama maamul goboleed kanka laga boodo 4.5 ha lagu gaarsiiyo waa in la wada gaarsiiyaa cutubka qayb konton iyo toddoba waxaan maqlaayay hadaayay kontan iyo sagaal 15 ka xubnood xubnaha ka maqan xubnaha Soomaaliland waa la sheegay in lagu soo daro isaguna Soomaaliland waa maamul goboleed Taiwan ma aha China ma aha dalka Soomaaliland ee qaaradaas ee aan ku noolnaa waa in loo sinaara xubnihiisana la wada helaa guddiga doorashooyinka 14ka waxaa la yiri waxaa la dirayaa 3 sano half ku xeyn qonaysa 4 iyo bar hada qof baraana ma jiro 15ka inay qaldanta horta halkaas ka arkaysaan markii qaaf la dirayo 7 iyo bar bay noqonaysa marka waa in xubnaha la badiyo oo 19 laga dhigo xilibaanada hore aan la qabaa oo aan loo deynin 15ka isla markaana waa dhamaad isla markaasna aan muddada xilhaynta qaybna 3 sano ay ahayn qaybna aan loo deynin 3 sano ee 6 sano ay si toos ah u wada dhameystaan oo laga reebo totalba intaan dambe ee gadaal loogu daray sanator majinu